dadka shacabka ee tuulada soo dadka shacabka ee beer markay galabtii dagaal meel ka dhacay jambaruula dagaal ka dhacay ka bixeen beer ee sadan beer saddexda muqay magabila saxda muqay wayahay 22 qof marka laga yimaado dhimasho dhaawac ma jiraa waa kuusha laba sadan qofna dhaawac waay marka tuulada gabi ahaan miya la duqayay mise banaanka tuulada la duqayay banaanka tuulada sanal duqay tuulada sanal marka adiga laakiin saa ku xaqiijin kartaa in duqeymo waxaan ay yihiin ya duqeymo inay waxaan yihiin sidee ku xaqiijin kartaa ee rasaas loo jirtay dagaal iskoore maanta duuyay rasaas loo jir leedmo marka meesha markii hore dagaal baa ka dhacay kadib duqeymo xigay miya ah jambaruula markii hore dagaal ka dhacay tuulada jambaruula yaa sidii saxmal dagaal ka dhacay shalay ha marka dagaalka kadib een diyaaradu waxay duqayeen tuulada een Baqdaad oo ay al-Shabaab joogeen ha Baqdaad iyo al-Shuu iyo Galbi wayahay marka bal een hadda xaaladu waa sidee dadkii dhintay ma la aasi jugu waa sidee walaa dadka xeyn waa la aasi xeyn waa la laayay qeyf waa dad la laayay jirto aadina intee inay nool yihiin la sheegi karo waa jirta laakiin dadka aasi labaati lam fudo lam fudo dad madax ku yimid masuul ka yimid labaatan la laayay ku aasi wayahay marka wax gurmada dadka loo fidiyay ma jiraan dhaawac hadii uu jiro wax gurmada ilaa hadda loo fidiyay ma jiraan hadda isbitaal madina loo soo qaaday dadka qaar shooda isbitaal madina soo bixin isbitaal baawura soo saar isbitaal madina jiraan internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah